cabdinuur sheekh maxamed. madaxweyne trump ayaa u adeegsaday khudbad uu ka jeediyey waddanka poland baaq ah in la difaacdo ilbaxnimada reer galbeedka iyo waxyaabaha kale oo ay qadariyaan oo ay qiimeeyaan. dad aad ugu khushuucsanaa oo uu kula hadlayay magaalada caasimadda warso ayuu u sheegay reer galbeedka in looga baahan yahay inay iska difaacaan halista marka laga bilaaba buu yidhi argagixishada mayalka adaga islaamiga ah iyo go'aanada ay gaaraan madaxda aan la dooran. donald trump waxa uu ku booriyey dowladda raashiya inay joojiso wuxuu ugu yeeray dhaqdhaqaaqyada xasilooni darrada ay ka wado. masii horreysay madaxweynaha maraykanku waxa uu sheegay inuu ka fiirsanayo sidii jawaab kulul uga bixin lahaa horumarka ee barnaamijka nukliyarka ah ee kuuriyada waqooyi, iyadoo magaalada caasimadda ah ee pyongyangna uu ka socday dabrid xataa uu ku jiray oo lagu dabaashaadayey gantaalka ridada dheeraa ee maalintii talaadadii kuuriyada waqooyi ay tijaabisay ee ay ku guulaysatay. kumanaan dada oo ka bannaanbaxaya sinaan la'aanta iyo beec mushtarka aan xaqa ku dhisnayn iyo isbeddelka cimilada adduunka ayaa isugu soo baxay magaalada hamburg ee jarmalka. halkaas berri oo jimcaha waxaa ku shiraya madaxda waddamada G20 loo yaqaano. dadkani waxay ka caroodeen booliisku markii ay xireen bartamaha magaalada oo ay jidgooyo ku sameeyeen si looga hortago bannaanbaxyadaasi inaysan dhicin, waxaana ay ku doodeen dadkaani inay tahay mid jebinaysa xaq ay u leeyihiin inay bannaanbixi karaan. amniga ayaa aad loo xoojiyey, booliiskuna waxa uu ka digay qulqulato gacanihii xataa inay dhici karayso. garsoorayaal u fadhiyey magaalada haig ayaa waxay xeeriyeen dowladda south africa in ay gabtay gudashada ee waajibkii ka saarnaa maxkamadda ICC-da markii ay dowladda south africa diiday inay u soo xirto madaxweynaha dalka suudaan cumar xasan albashiir 2 sano ka hor maruu south africa kaga qaybgelayay shir madaxeedkii midowda afrika. waxaa garsoorayaashaasi maxkamadda dembiyada dagaalku ay diideen oo ay ku gacan sayreen doodda dowladda south africa oo ah inuu yahay madaxweyne qaran madax bannaan, taa daraaddeedna uu leeyahay albashiir xasanad diblomaasiyadeed. madaxweynaha dalka zambiya edgar lungo waxa uu difaacay go'aanka waddanka ugu soo rogay amarka degdega ah oo uu yidhi waxa uu doonayaa inuu dalka ku soo celiyo zambiya xasiloonadiisii. dadka dhaliila madaxweynuhuse waxa ay leeyihiin zambiya waxa ay ku sii siqaysaa kelitalisnimo. ciidamada waddanka nigerna waxaa la sheegay gobolka difa ee koonfurta galbeed dalka 14 qof oo shicib inay ku laayeen si khalada markii ay ugu maleeyeen inay ka tirsan yihiin kooxaha jihaadoonka ah. gobolkaas dhowr jeer waxaa weerarre ka geystay boko haram, sida sargaal gobolka ka tirsanay uu u sheegay wakaaladda wararka faransiiska AFP. dadka la laayay waxay ahaayeen dad markoodii hore ka qaxay dagaalada islaamiyiinta oo doonayay dib inay ugu soo noqdaan tuulooyinkii ay ka carareen.